kusoo dhawaada warka habeenimo calansida midig fadlan haddii aan ku cusubtahay subscribe saaru gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo ay khamiis soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne waare oo weerar culus ku qaaday axmed madoobe iyo dani islamarkaasina shirki maanta ugu soo idlaaday baydhabo kadibna weerar xooggan ay ku qaadeen axmed madoobe iyo saciid dani islamarkaasina magaalada muqdisho kasoo degay caawana halkaasi ku hoyanayo berina laga yaabay inuu halkaasi ka furmo shirka wada tashiga ahay xilli ay soo garbaasheen dani iyo axmed madoobe dhammaan waa ay ka wada hadleen khudbada halkaasi way ka wada jeediyeen axmed qoorqoor ayaa daliil xooggan u jeediyay shirkii dhuusamo rab inay ka maqnaayeen dani axmed madoobe sidoo kale lafta gareen ayaa asigane ka hadlay arrintaasi hase ahaatee waara ayaa si xun u bahdilay saciid dani iyo axmed madoobe islamarkaasina runta u sheegay sheegayna axmed madoobe iyo saciid dani inay ku fadhiyaan 13 kursiga aqalka sare ee muqdisho islamarkaasina uu sheegay inay ayaga ku istaagan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland xilli uu maanta hadal ka jeedinayo magaalada baydhabo ee gobolka bay inta aysan ka soo bixin ka hor madaxweyne waare ayaa sheegay in beelaha hawiye ay haatan dowladnimada soomaaliya ku metelaan isaga iyo madaxweyne qoorqoor balse aan la siinin mansabkii iyo tala soo jeedintii ay lahaayeen sidoo kale waare waxa uu sheegay in saciid dani axmed madoobe intii ay ku sugnaayeen muqdisho in la weydiiyey su'aalo badan oo aysan waxba ka qusaynin sida doorashada ra-iisul wasaaraha amniga iyo nadaafadda muqdisho intaas oo sida uu sheegay aysan iyaga waxba ka gelin hal su'aal oo ay wax ka galeen in la weydiinayo ay ku habooneed lama weydiinin nimankaasi haddii ay u warsan lahaayeen hab deegaan hab magaalo ama hab qabiil oo ay dhihi lahaayeen war 13 kursi ee aad madaxa uga taagan tihiin kakaca wax bay ahaan lahaayeen laakiin lama weydiinin ayuu yidhi madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare madaxweyne waare ayaa sheegay inay jiraan arrimo badan oo kallifay in shirka dhuusamareeb laga tago madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland oo xilligaasi si weyn uga hor yimid ka qaybgalka shirkaasi wuxuuna saciid dani iyo axmed madoobe ku sifeeyey shaqhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed sidoo kale waxa uu ku dhaleeceeyey qaabkii ay u qaadaceen go'aanadii ka soo baxay shirkii ay maqnaayeen dhuusamareeb 3 uu sheegay inay ka madax adeegeen iskuday kasta oo ay sameeyeen xubnihii ku sugnaa shirkaasi waare waxa uu sheegay intii ay ku sugnaayeen dhuusamareeb 3 inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay gogashaasi keenaan labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland balse ay u suurageli waysay intaasi kadib ay qaateen go'aankii laga soo saaray warmurdiyeedkii shirkii dhuusamareeb 3 saaxiibaday markii ay yimaadeen iyagoo intaasi dhacday nama dhihin dhibkaasaa nagu dhacay iyo waxaasaa naga hallaysan laakiin kama aanan sugaynin awalba meelahay iska taagnaayeen annagaatii hore geynay haddana ka maqnayn ayuu yiri waare si kastaba ha ahaatee shirkii baydhabo ugu soo idlaaday 3 madaxweyne ayaa waxaad moodaa inay si weyn u weerareen dani iyo axmed madoobe islamarkaasina waxaa macquul ah inay la soo saftaan madaxweyne farmaajo halkaasina shirkii dhuusamareeb 3 haddii la damco in qodobo laga bedelo ay ku raacaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale qoorqoor waare iyo lafta gareen oo caawa ku hoynaya magaalada muqdisho islamarkaasina soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho kadib kulankii wada tashiga ahaa oo ku soo qaateen magaalada baydhabo saacado axmed qoorqoor cabdicasiis lafta gareen iyo maxamed cabdi waare ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde international airport waxaana la filayaa inay kulan qorshaysan la qaadan doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka waxaana rajo laga qabaa inay ka mid noqdaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalka oo berito ka furmi doono magaalada muqdisho shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ahi ayaa loo soo raray caasimadda kadib markii axmed madoobe iyo saciid dani ay ku qanci waayeen wixii ka soo baxay magaalada dhuusamareeb ama shirkii dhuusamareeb 3 si kastaba berito ku beegan 17 waxaa loo fadhiyaa inuu qabsoomo shir ballaaran oo looga arrinsanayo xaaladda dalka kala guurka ahi ee waddanka uu ku sugan yahay nooca doorashada iyo wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashada islamarkaasina shirka ugu dambeeyey ama go'aankii ugu dambeeyey halkaasi laga soo saari doono dhinaca kale ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka mudug ciidanka dowladda soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay al-shabaab kala wareegeen deegaanka dhagaxley ee gobolka mudug oo qiyaastii 19 kilomitir u jirta deegaanka camaara saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo ay ku doonayeen inay al-shabaab ugu saaraan deegaanada gobolka mudug ay kaga sugan yihiin al-shabaab wararkii ugu dambeeyey ayaa naga soo gaaraya deegaanada
dhagax ley ee gobolka mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka deegaankaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ahay ururka al-shabaab, islamarkaasina wixii firxad ahaa ee halkaasi ka cararay ay ku daba joogaan. qarxii xoogganaa ismiidaaminta ahaa ee maqaaxidda buluu magaalada muqdisho lagu qaaday ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya. faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xooggan oo makhribkii ka dhacay maqaaxid ku taalla bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada fila soomaaliya oo lagu magacaabo blue sky restauranti. afhayeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya ismaaciil mukhtaar orojo ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray oo maqaayadda beegsaday, islamarkaasina halkaasi qaraxa uu ka dhacay. qaraxa ayaa waxaa ilaa hadda sida la xaqiijiyey ku dhintay ugu yaraan 3 qof, waxaana ku dhaawacmay 7 kale. sida uu sheegay afhayeenka, waxaase laga cabsi qabaa in khasaaraha uu intaasi ka sii bato. ismaaciil oranjo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ay ku yidhi 3 qof ayaa ku dhimatay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftiis haliga ahay uu isku qarxiyey bannaanka maqaaxidda blue sky. dadka dhintay waxaa ku jiray ilmo yaryar oo caseeya ahay ilaa hadda aan meydkooda la aqoonsan, ayuu yidhi. ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xiray meesha uu ka dhacay qaraxa, mana jirto cid weli sheegatay. inkastoo qaraxa noocan oo kale ahi looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed halaagaya. waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaaxidda Blue Sky oo ku taalla agagaarka tiyaatarka qaranka oo ah goob amnigeedu aad loo ilaaliyo. isla qaraxa ayayna ku jirnaa heer dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin buuxda kasoo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxidda Blue Sky. war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii galabta makhribkii ka dhacay maqaaxid ku taalla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho lagu dilay 3 qof oo shacab ahay, islamarkaasina lagu dhaawacay 7 kale, ayaa la yidhi. war saxaafadeedka kasoo baxay dowladda ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi, waxaana lagu sheegay inuu fuliyey qof naftiis haliga ahi oo isku qarxiyey shacab ku sugnaa maqaaxid lagu magacaabo Blue Sky oo aad ugu dhow barta kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo degan yahay, taas oo u dhow taallada xaawataako. dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahay wiil aad u yar oo caseeya ahaa, sidoo kalena waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Goore oo isna ahaa wiil dhalinyaro ahi, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaaday xarunta caafimaadyada ee magaalada Muqdisho. dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay weerarkaas nafti halignimada ahaa. dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyo leh u dirtay eheladii dadkooda ku waxyeeloobay qaraxaasi, waxayna alla caafimaad ugu baraysay ugu rajaysa dadkii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay goor dhoweed madaxtooyada fila Soomaaliya. waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaaxidda Blue Sky oo ku taalla agagaarka tiyaatarka qaranka oo amnigooda aad loo adkeeyo, islamarkaasina halkaasi ummad shacab ahay shaah ku cadayeen ay ku casriyeynayeen. si kastaba ha ahaatee, warar qaar ayaa waxa ay sheegayaan dhaawacyadii la geeyey isbitaalada qaar ay qaarkood dhinteen, islamarkaasina laga yaabo saacadaha soo socda uu bato dhimashada qaraxaasi uu geystay. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo bilowday baaritaanada shaqaaqo ka dhacday gobolka Gedo, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka bilaabay shaqaaqo soo laalaabatay oo dhowr jeer ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Beled Xaawo. xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Jeneraal Cabdulaahi Buule Kameeye ayaa sheegay in maanta maxkamadda ay bilaabatay baaritaanka ciidamada wada dagaalamay, islamarkaasina la maxkamadeynayo. waxa uu sheegay in cadaalad la helayo ay sahli karto in nabad lagu wada noolaado, waxaana uu sheegay in dhammaan ciidamada kala duwan dowladda oo mid kasta saaran yahay waajibaad qaran, ayuu yidhi. guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, loogu baahan yahay inay ka nabad galaan dadka shacabka ah ee taageerada u sameeyey. waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in saraakiisha ciidamada oo ay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo in dushooda lagu dagaalamo, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamada dagaalamay. maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Beled Xaawo dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii ay geysay degmadaasi dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay walaac ka muujiyeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool.